wadi salaamaya gudoomiyaha salaamaya ku xigeenka iyo nidaamyaha baarlamaanka iyo xildhibaanka soomaaliyeed oo dhan. Horta dad badan ay dhahay kusoo taageen, aniga haween baan ahay, haweenka xaqoodana waa inaan helaa sida haweenka loo yahay. Laakiin waxaan saxayaa koontada kama soo bilaabanin, embigaaji kama bilaabanin, xag kama bilaabanin. Koontada haweenka waxaa keenay xildhibaanadii 2000 ee carta, waxaa siiyey bixiyey madaxweynaha Jabuuti Qeyr Allaah siyaasadda. Waa haweenka annagoo dulman oo taataagan ayaa waxaana la siiyey 100 erga ah iyo 25 gabdhooda Soomaaliyeed aan la siiyey. 25 gabdhooda Soomaaliyeed waxaa lagu xulay beelaa lagu xulay. Gabdhaha dadahay kootadan gooni ha noqoto beelaa lagu soo xulay. 25 gabdhood, 5 beelooda Soomaaliyeed ay joogtaan, 5 gabdhood la siiyo la kala sarreysiiyey. Marka aniga gabdhaha aniga Soomaali waxaan rabaa inaan u sheego, idaacadaha waa aragteen marka la fadhiyo ama shirarka la galayo wax haween kuma jiraan. Waxaana loo quursanaya waxa weeye, waxaan leenahay annaga kootadana hana la siiyo, annaga sida aan waxba ahayn, unaan siyaasiin aan nahay, gabdho Soomaaliyeed oo siyaasiin aan nahay. Aniga ninka waa inaan ka qaadaa kursiga, kursiga waa inaan la tartamo, ninka ka qaadaa. Waa inaan xaqi aan leeyahay haweenkan halkay ii yaallaan. Laakiin haddaan idhaahdo beelaha waa arta adduunka kale, wili ma arta qolal leeya koota loo xiray oo haweena loo xiray ma jiraan. Marka waxaan leeyahay gabdhaha ninka Soomaaliyeedo oo halka joogo, haddaan cillado kala sheegsheegana waaba nala kala yaacayaa, ma rabo inaan hadlo, inaan wax ku daro ma rabo. Waxa waaye qofka siyaasiga ah, qofka siyaasiga ah oo inuu noqdo rabo xildhibaan, wuxuu noqdaa siyaasi, ma baryootamo. Tartan buu wax ku qaataa, tartan ay wax ku qaataa. Mid baan sheegayaa marka aniga naa waxaan joogo ilaa waxaan soo bilaabay 20 sano aan jooga aniga Zeyn, isma qarinay dadka gagabanay miihi ani weeki militaar ahnay xagga baarlamaanka ma qaraysiin. Waxaa la rabaa, waxaan ku qabtay aniga haween Soomaali 20 sanadood ma jirto, waxaan qabtay ma jirto. Allahuma balaqto, sababtoo haddaan gabadh Soomaalita soo kaxeeya aan keenayni shaqo, haddaan gabadh Soomaalita soo qaba daftar keenayni, haddaan caawinayni walaalayaalo haweenka naga halkan waxa u fadhinaa reeraha naga iyo ciyaalka naga inaan korsane siyaasadu ma fadhine, hal la maqla haweenka. Haweenkow waa maqan yihiin hadda maanta oo dhan waa qaylinayn aawo gabdhihii. Halka wax kuma hayno haween haddaan nahay Soomaaliyeed, ragga nagan u dayno, waxaan ku qurux badannahay ciyaalka naga ummadka inaan haysano. Wixii hadda ka dambeeya aniga beeshinaabana hago qof aan ku haysta kursiga jirto, wabillaahi towfiiq.